Wasiirka Arrimaha Dibadda Iiraan ayaa sheegay in xal laga gaari karo arrinta heshiiska nukliyeerka Iiraan haddii dhinacyada reer galbeedku ay leeyihiin rabitaan iyo ka goonaasho rasmi ah. Wasiir Xuseen Amiir Cabdulxayin oo waraysi gaar ah siinayay warbaahinta Aljasiira Khamiistii shalay ayaa sheegay in heshiis laga gaari karo haddii dhammaan cunaqabateennada laga qaado dalkooda. Wareeggii sideedaad ee wadaxaajoodyada oo lagu doonayay in lagu soo celiyo heshiiskii taariikhiga ahaa ee 2015-kii kaasoo ku qotamay nukliyeerka Iiraan ayaa ka socda magaalada Vienna, halkaasoo Iiraan ay weli ka raadinayso damaanad ah in cunaqabateynta Mareykanka laga qaado. Wadahadallada ayaa u dhexeeya Iiraan oo dhinac ah iyo quwadaha adduunka ee saxaxay heshiiskii hore, halka Mareykanka oo keligii iska baxay heshiiskii hore sannadkii 2018-kii uu haatanna wadahadallada uga qayb qaadanayo si dadban. Waxaana heshiiskaasi dhigayeen cunaqabateynta Iiraan laga qaado iyaduna ay gebi ahaanba laasho barnaamijkeeda nukliyeerka. Laakiin ka bixitaanka Mareykanka kadib, dhankeeda Iiraan waxay ka laabatay go'aanadii ku aadanaa, isagoo Mareykankuna uu dib u soo rogay cunaqabateyn curyaamisay dhaqaalaha Iiraan. Tehraan ayaa hadda dalbanaysa in si buuxda looga qaado cunaqabateynta Mareykanka iyo in sidoo kale damaanad qaad laga helo in Mareykanku aanu mar dambe ka bixi doonin heshiiskani. Waxaanay ku baaqday in la siiyo waqti si loo xaqiijiyo in dhaqangalka laalida cunaqabateyntu ay si hufan u hirgasho iyo in kale. Cunaqabateynta oo la qaadaa waxay la macno tahay in la qaado dhammaan noocyada cunaqabateynta ee ku qoran heshiiska nukliyeerka. Cunaqabateynta uu Trump ku soo rogay dalkayaga waxay ka hor imanaysaa qodobada heshiiska, ayuu yidhi Wasiir Amiir Cabdulxayin. Waxaan dalbanaynaa damaanad qaadyo ay ku jiraan inaan dib loo soo rogi doonin wax cunaqabateyn cusuba iyo inaan dib looga bixi doonin heshiiskani, ayuu intaasi raaciyey. Waa Khadir Qawdhame, wararka Laanta Afka Soomaaliga ee CBA TV.